السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا خيرت شرفت لما يلك السجوكتان سود وهذا وحرب على الكاني إنا ذي كلو وذاكو ده قال أفك هذا اللي قعنك هذا اللي سكوت بدلي وده حي بابا جاي قبل لي راد ويلو إن وحأركين ما المهم برح البلشة إن أي كجرتو أما ما تغنى آد أي بريهن دبي دتك يوتيوب رضها أي آد سوق أو قبصنا يعني إن حيث هذا فرب بدن بما تغنى سومري ومتخنا دهر على السو يو متخنا شرمة دهر على السو يو إن جوردي هاد شوكر يو دهر على السو يو إيجا نما تخنا شين يو كابتن ويفرب بالماين مركا هذا نم حاسة حتى كلا كسو بيرج لانك كلا كسو قلي إيجا نا كوا كسي هرينا ويشين إيجا نا شيء دهنا لكن حتى هذا وح إيجا نا سو قلي بابا جي إيجا ولي رهد ويل ما نقان هالك إسكلا قادين تقال كودو لانك سنوالي يا بني بس هالك نم حايدو كهنا حب كسابسن قاب كلا أفضل طيب بابا شيء وحال لا أفضل طيب على المقدس بل سين ترى مقال كأن كوسو قد بنين إن سارة سبسكرايب وها كم برا كان فرو تد كنا سيجار سي أو لايت سار هدين تاسي أنا أوصل لابنه وح أركيني بريحن بره برشدة إن تد بدن أي سي سي ستين حيا فر بدن خلافنا وشري إن وحصل بح خلاف ودحي ويلك تلاقع عنك أهلي خان أي بابا شيء oo nin dadka aad ugu qosliya iyo gabar igada ma taqaan wax la sameen jirtay oo liirahdo weelo in ay isku dhaceen isku dhacoodi iyo qaab uu ahaana kulli anaga ma naqaan markii aad dib u daawato muqaaladooda waxay afar badan ba ma taqaanayaad ka arkaysa nin kastana whisper yeelay asaga iska dhigay ma taqaan qof aan waxba sameen en babati xalay waxa laga aftuubtay magaalada muqdisho sida isagoo ma taqaanayo u sheegay بس أنت أنا أفضلك أنا إيمان بالله هذا الذي قدم به جبر ده أي هذا الشيء بل أنا يدين كرمره جبر ده ويلو تاريخ له مقال أي صوت دوبتي أي وحى أي كشك تي إن أي متقن أي بلوك تي دوني إن متقن إن كان إن أي لا هذا الشيء لا حريرته أي إن متقن أي وفرته ينو كقاضي وحك بحيانا أي سنجرين ولي ويسي ودي أو حاجة ضد كأنا جاي أنت بدن أي أيدان إليه إنك مسكين كأهم حد كربته لكن وحيدين الشغية بتري إنن كان قوسا مسكين وأحيان قوي هاي مسكين سافلة وإنك أنا قندر أنا سكول إنها إذن كإنا نقرنين لكن وحيابا لياب خليها أيا وحا وحا هذا الشيء تيم مالك يدع دوضا ما أنت حالي دعضي إنه يسكوصا بأجمع وحا أي تري هدي أديقى هري ويد وكاشا قينا يا وحاكو لا يسير رأيسي أديقو مكة المكرم ودد أديقو أوفر ديو yaan ku soo gaadayaa shaqana ka qabanaya balse waxa la yaab noqotay markii xalay niman dalin yar ah labisan gaari V8 wato ay weerar ay ku soo qaadeen ay u soo wacdeen isaga sida wasaga uu sheegay markii ay soo waceen ay ku yiraahdeen inoo imow danayaan kaalinnahay isaguna uu u qaatay in ay doonayaan in uu u sameeyo xayeysiin maadaama uu yahay qof caan ah youtuber ah aadna lagu yaqaano magaalada Muqdisho arintina uu ka aqbalay uuna ma taqaanay u yimid inta ay qaadeen ay iska sii baashaalayeen meel duur ay la tageen iskoolna ay madaxa ay ka saareen ninna ma taqaanay u jeeday minna ma taqaanay u bakoorada u haysay ninka jeesbo ahaa ay ka bixiyeen kadibna uu qadaadka oo madaxa uu dhuq u dhuftay en kadibna ay dhaheen waxaan doonaynaa in aad noocadeeso wax aad ka rabto gabadha ayada wax kaaga waxaysan iyo qaabki ma taqaanad ku xalin lahayd adiga handadaad farabadani يا ما تقنعي اللوبيست بل سيسو وحا اوير انا وحا يدي بلان قاضي يا وح والب او قبر داس اي كو قنعضو انا نصمي ما نكو اهري سيو احرين تاسي ودها يانا ما انا دور مر او كلا ايو احرين تاسي اوير موقال او لصو دوي فنانك موها وين ما تقنعي ان جامع يا وحا اويري انا وحا ديار لح وح كست او قبر داس ما تقنعي ادونيسو واشهي هوري وعدي haddana iyaga laftooda ugu cadeey wuxuu war anigu gabadhani ma dulminin dibna kama sameeynin wax kasto ay rabto ku qancayso idinkuna aad raali aad ka tihiin baan u sameynayaa isoo sheega kadib maxaa dhacay in nimankii ay isku qabsadeen aan dilna iyo dirimayna marka laba dadkii waday dhalinyaradii ayaa wax isku qabsadeen ninkani aan shaqo ka qabanno iyo ka qaban mayno maadaama isagu u leeyahay waa raali gelinaya wax walbay doontaan aan u sameynaya in dhalinyarada khilaaf soo kala dhex galay kadibna mataqaan ninkii sidaasi uu ku badbaaday dibna loogu soo celiyay halkii uu ka yimid.
oo hadda uu nabadgelyo ku jiro. Mar laga duubayay muuqaal ayuu arrimahani si weyn u faahfaahiyo, u sheego, uu arrintani u caddeeyey. Balse khilaafkan isaga ah ee labada qof u dhexeeyo kulli kuma haboon haddii uu yahay xaqiiqa. Beri haddama waxaa soo baxay dad youtuber ah doonayo in ay views in ay helaan, dadkana mataqaanay si dadkii dadka isku dhowa iyaga ay yihiin la wada daaban jira haddii muuqaalada xoogaa beriya ay yar hooseeyaan, in ay awraan xiisad si dadka loo dhalan rogo maskaxdooda si ay u daawadaan. Waxaana la ogaaday Soomaalidu in ay jeceshahay dagaalka qabyaaladda iyo isku dirka. Haddii maanta muuqaal qofka anfacaya aada usoo gudbisa ma ukaa daawanayo, balse haddaa dhaada hebel baa la deligii heblaa sidan ahayd mataqaana way daawanayaan. Taasi waxay ku kaliftay marka youtuber fara badan in ay wareejiyaan muxuuaha mawjada una wareejiyaan dhankaa kale. Arrintani waxaa dhici kartaba in ay tahay waxa loo yaqaana brank oo sheeka iska tahay, laakiin markii dhanka kale aad ka fiirisa qaabka ay iskula dhaqmayaan iyo oohinta iyo wax ka dhacayana, waxaa is dhahaysaa arrintan alelahay waa xaqiiq jirta. Haddiiba xaqiiq ay tahay oo ay jirto, kulley labaduba ana waa isku dhegaystay, mid kastana waxa uu tabanayaa waxaa xaqiiq ah oona wanaagsan idin qurux badan idinkuna in arrintani si famil ah aad u xalisaan, in arrintani aad ka wada fadhiisataana xalisaan. Haddii gabadhu mataqaana iyada la dulmiyey in aad sabeen xirtaan kadibna mataqaanay waxay doonaysa ku qanaqdo inaad u sameyso, waatan sharafta kugu jirta adiga, waatan sharafta ugu jirta youtubekaada iyo youtubekeeda, iyo waatan sharafta ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Markastana waxaa idiin fiican inaad shay kasta aad ka hadaan dhexdhexaad oo inaan ka ahaanin inaad dagaal iyo abaabul iyo qaydi inaan isku xeynin. Waata hadda aad arkaysaan caawa in mataqaanay inaka la aftuubtay, berina waxaa ku xiga waa la waayay iyo wax la miya. Inta arrimaha sidicin cadowna idinka faa'iideysa, waxaa dhici karta dad badan oo idinku faraxsan maanta oo cadow idinku ahaa, dhici karta in mataqaana dhexdiina inay ka faa'iideystaan oo fursad intay ka helaan kadibna mid idinka idin ka mid ah dhibaato loo geeyo, dhibaatadaas loo geystayna hadhow loo xumbaariyo qofkii ay ishayeen, maadaama qofkaasi wax ka dhexeeyey la yiraahdo isagaasaa ka dambeeyey dilkiisa oo qofkii dembi u sageen qorta loo saaro. Idinkoo eegaya arrimahaas iyo waxyaalaha kale oo fara badan xayrinayo, xeerkii Soomaalida xayrinayo, waxaa idin fiican inaad heshiisaan si quman oo qurux badneen aada usoo joodin jirteen maaha muuqaalada madadaaladana aada sii wadaanba idin fiican. Taasaan idin kula talinayna annagana, waxaana doonaynaa inaad naga qaadan doontaan haddii ay baydmo, haddii aynu nahay aynu nahay baxda bidhaan. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobayaa barnaamijkan isaga ah ee ku kormarinay ku dul istaagnay afduubkii xalay loola kacay amaba loo geystay jalaaga caanka ah ee babajay. Intaan barnaamijkan midka xigo ku kulmeyno haddii ay baydmo, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.